أقسمها جود عسبتال كان دقمدا الشيخ حمسة محمد ديرية وشير شرايط كوكب تاع حفيز كيس أي وحى وكور بحيي هنان كا وقت حاضر كانوا شقيو عسبتال كان جود أي دقمدا الشيخ يسد وكلا سدا يجوا دي جنب شوين تقول لك دقمدا الشيخ السقو هذا الكيس سوى تا أقسمها جود عسبتال كان دقمدا الشيخ حمسة محمد ديرية أي وحى وفرين أدري بشدة كورة قن دقمدا الشيخ فرين تاسو كو أدن إن عسبتال كجودة دقمدا الشيخ مالنت السبت ده هدير ربيد ما وكه والجل دانا دكتور عبد علي عبد الله وكت خصي حنونا ده جود إياه صدق كلا حنونا ده كورة عررتها أقسمه أرمها سي كه الله ينا وحى هذا الذي سي كم دها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما وح سلام يا مدى مسلمين تمير كسي جوكتبا كرهاري سومالان runtii magacaygu waa xamse maxamed deeriye ahna agaasimaha guud ee isbitaalka degmada sheekh runtii hadaan ka warbixiyo xaaladda guud ee isbitaalka runtii shaqada isbitaalku si fiican baa socota alxamdulillaah rabbil aalamiin ee isbitaalka sheekh waxa ka hawlgala afar dhaqtar oo kala ah laba dhaqtar oo medical ah ee hal dhaqtar oo general surgery oo loo yaqaan dr safari oo laga garanayo geyiga Soomaalida runtii dr safari waa dr aad u qiimo badan ee aadna ugu shaqeeya umadda soo kale waxaa jira doctorka geynaan obiska maxanada dumarka oo doctor Ruben la yiraahdo nila jooga xaaladda isbitaalka hadii aan ka horumo iyo adeegyada uu bixiyo isbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo aad u ballaaran iyo qaybaha ku koobay isbitaalka degmada sheekh wuxuu ka koobay qaybta dawada oo laga helay dawo kasta oo ka jabanta suuqa isbitaalku wuxuu ka koobay qaybta shaybaarka qaybta gargaarka degdega waararkii waarki medical waarki ama surgical waarki sa loo yaqaanaba qaybta emergency-ga ah qaybta raajada ama sawirka qaybta OPD-ga dhakhaatiirtu ku eegto beeshinada sidoo kale wuxuu ka koobay qaybta qalinada isbitaalku wuxuu fuliyaa qalinada aad u qiimo badan oo ka shaqeeyo ama ka hawlgalaan dhakhaatiirta aan soo sheegay Dr. Safari Dr. Luban isbitaalku sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qaybta pediatric ward-ka oo insha Allah aan soo kordhinay waxaan ugu bashaareynayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxiil gaar ahaan degmada Sheikh in isbitaalkeena guud ee degmada Sheikh ka hawlgali doono maalinta Sabtida ah si rasmi ah ugana shaqeyn doono doktorka caruurta iyo xanuunada guud doktor Cabdi Cali Cabdillaahi oo runtii ah doktor takhasuskiisu aad u fiican yahay aqoon iyo waayaragnimo leh waxaan ugu bashaareynayaa gaar ahaan reer Sheikh inay ka faa'iideystaan maadaama uu baahi weyn u qabtay degmada Sheikh doktorka caruurta ama doktorka pediatriga runtii waxaan rajaynayaa ka faa'iideystaan annaguna ka maamulahaan waxaan diyaar u nahay inaan isbitaalkan ula tartamo isbitaalada dhigayga ah ee reer Soomaaliland oo dhanba sidoo kale waxaan ku sameynay duba habeen qaybta milisooyinka ama hooyada dhallaanka oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka Cabdikariim Ciise Cabdullaahi Istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها